kusoo dhawaada warka fiidnimo ee calaamadda sida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe sar gombeel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo sabdi ay soo galayso qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah gado oo dagaal cusub qarka u saaran iyo dowladda federaalka soomaaliya oo ciidan u dirtay degmada kaliya ee ku hartay gacanta jubbaland islamarkaasina dagaal lagu hoobta ayaa halkaasi fooda isku saari doonaan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka jubbaland waxaa isa soo taraya walaaca ay qabaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka gedo gaar ahaan degmada ceelwaaq kadib markii ay kordheen xiisadda u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa jubbaland dowladda federaalka soomaaliya ayaa labadii maalmood ee tegay ciidamo geysay degmooyinka doolow iyo agagaarka ceelwaaq waxaana la sheegayaa in ay ku wajahan yihiin degmada ceelwaaq oo ah degmada keliya oo ay hadda joogaan ciidamada ka amar qaata maamulka jubbaland axmed madoobe islamarkaasina iminka dagaal xooggan laga cabsi qaba dowladda federaalka soomaaliya waxay soo daadguraysay ciidamo kale halkii ay ahayd in kuwa jooga ay qaado wixii ay ka faa'iido annaga yaysan waxba naga siinin ayuu yidhi xildhibaan bashiir faaqid oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka jubbaland ee kasoo jeeda gobolka gedo annaga waan diyaarsannahay cidna uma aaba yeelayno waxaan diyaar u nahay inaan difaacno gobolka gedo wixii dagaal ama dhibaato ahna mas-uuliyaddeeda farmaajo ayaa qaadaya ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaan bashiir faaqid oo ka tirsan baarlamaanka jubbaland dhinaca kale xiisadda ka taagan gobolka gedo waxaa laga cabsi qabaa in ay sabab u noqoto burbur ku yimaada heshiiskii doorashada soomaaliya ee dhammaadkii bishaani lasoo dhaafay lagu gaaray filla soomaaliya wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in jubbaland ay waddo wada tashiyo ku aadan sidii ay ka yeeli lahayd heshiiskaasi maadaama weli taagan yahay doodii gobolka gedo islamarkaasina aysan muuqan saansaan ay dowladda federaalka soomaaliya kula bixiso ciidanka ka jooga gedo maadaama farmaajo axmed madoobe ay ku heshiiyeen in halkaasi ciidanka laga soo raro si kastaba ha ahaatee farmaajo oo ah nin ballanka bax yaqaano islamarkaasina aada isku gegediya ayaa waxa uu beer la xawsaday axmed madoobe islamarkaasina madoobe ayaa laga saxiixday doorashada waraaqihii ahaa sidaasi ayuu ku saxiixay laakiin farmaajo heshiis oo keliya ayuu la galay in uu halkaasi kasoo saari doono ciidamada hase ahaatee waa uu kusii wadaa oo kusii wadaa islamarkaasina magaalada keliya ee jubbaland haysato ayuu rabaa iminka inuu dagaal ku qaado dhinaca kale soo dhaweyntii guudlaawe oo daaha ka qaaday shaki maalmahan dhan taagnaa soo dhaweyntii ugu weyneed abid ayaa shalay madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaawe loogu sameeyey magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle boqolaal ka mid ahay shacabka ku nool magaalada jowhar ayaa maalmahan dhan la abaabulayay ayaa la safay garoonka diyaaradaha iyo qaybo ka mid ahay bartamaha magaalada jowhar ee xarunta shabeellada dhexe cali guudlaawe waxaa safarkiisa ku weheliyay cabdifitaax xasan afrax iyo yuusuf axmed hagar yuusuf dabageed oo labaduba guddoomiyaashii hore ee gobolka hiiraan ahaa sidoo kale la aaminsan yahay in ay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle soo dhaweynta cali guudlaawe waxay daaha ka rogtay in uu yahay musharax abaabulan oo heesta taageerada in badan oo ka mid ahay xubnaha hirshabeelle ku matala dowladda federaalka soomaaliya iyo in ay gadaal ka riixayso dowladda soomaaliya gaar ahaan filla soomaaliya sidoo kale waxay daaha ka rogtay in guudlaawe diyaarsaday qaar ka mid ahay siyaasiyiinta reer hiiraan ku mateli doona tartanka kuraasta sare ee madaxda iyo xubnaha baarlamaanka ee ka imaan doona hiiraan gaar ahaan beesha xawaadle wararka ay heshay calaamsida media ayaa sheegaya in dhallinyaro ka mid noqda xubnaha baarlamaanka hirshabeelle islamarkaasina mateli doona beesha xawaadle lagu diyaariyey muqdisho waxayna qaarkood qayb ka ahaayeen wafdigii shalay gaari jowhar howlaha soo xulista baarlamaanka labaad ee hirshabeelle ayaa si xawli ah uga socda jowhar waxaana la sheegayaa in ay magaalada ku qulqulayaan wufuud kala duwan halka beledweyne ay ku shirayaan beelaha qaarkood ama kuwa ugu tunka weyn reer hiiraan dhinaca kale munaasabad lagu taageeraya musharaxnimada kheyre oo muqdisho lagu qabtay munaasabad si heer sare leh loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada laguna taageeraya musharaxnimada madaxweyne xasan cali kheyre ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho dhammaan dadkii munaasabadda ka hadlayay waxay sheegeen in la joogo xilligii xasan cali kheyre uu dalka hogaamin lahaa si uu u dhammaystirto shaqooyinka wanaagsanaa ee uu dalka u qabtay xilligii uu dalka ra-iisul wasaaraha ka ahaa xafladda ayaa lagu soo bandhigay suugaan lagu cabbiray waxqabadka kartida iyo rajada laga qabo inuu dalkani isbeddel ku sameeyo xasan cali kheyre oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee loo saadaalinayo inuu noqdo madaxweynaha tobanaad ee dalka dhallinyarada munaasabadda ka hadashay ayaa shaaciyey inay sii wadayaan munaasabad
madax lagu taageerayo Xasan Cali Qeyre ayna gaarsiin doonaan guud ahaan dalka iyo dibadda. Xasan Cali Qeyre oo ah ra'iisul wasaarihii ugu xukunka dheeraa ee dalka burburkii kadib ayaa dhawaan shaaciyay inuu u ordayo xilka madaxweynaha dalka, wuxuuna dalka dibaddiisa ka bilaabay olole xoogan oo uu ugu gogol xaarayo qabashada xilka madaxweynaha dalka. حق حساسية حسن شيخ محمود أو جيدية دقنين لحريف تقولها وزيرة عصب إسلام مركاسين عنان علوش لك تأغو شبه رئيس الوزارة عصب مستر روبل أو لفلا يو إنو صوت دي سو وزيرة دي سعصب مدحويني هوري سوماليا حسن شيخ محمود أيا كدقى عواقب حمد كدلان كارتا مقا عابس لآن تا حكومة دا فيدرال كأل لغاس سوغ يو رئيس الوزارة محمد حسين روبل إسلام مركاسين أو وقت جيسا سي مرميرين يو مدحويني حسن شيخ محمود أو ورئيس حساسية سي تي فيغا صابا يا شيغي إن حكومة دا رئيس الوزارة روبل أي سن حنان كدورو شوين ka waxna ku kordhin karin waxna ka dhimi karin balse ay muhiim tahay taas oo ula jeedo ra'iisul wasaare Roble iyo xubnaha oo soo dhisayo in aysan heshiiskii lagu heshiiyay ay halkaasin waxna ka bedeli karin hadii ay ka bedelaan halkaasi mas'uuliyadda uu qaadi doono ra'iisul wasaare cusub waxa uu sheegay in doorka ugu aadan wasiirada cusub uu yahay oo kaliya fududeyn hadii wax la qaldo wax badan waa la xalayn karaa laakiin doorka hadda u furan xukuumadda cusub ee la soo dhisayo waa inay fududeeyaan dhismaha wasaaradaha ay qusaydo hawsha si ay uga shaqeeyaan sidii ay doorasho u dhici lahayd ayuu yiri Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo isdul taagay howlaha muhiimka ah ee looga baahan yahay xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo ra'iisul wasaare Roble ayaa yiri in la dhiso xukuumad cusub waa sax balse wasaaradda qaarkood oo shaqo ku leh hawsha socoto dhismahooda waa in la fududeeyo si doorasho dhib la'aan ah ay ugu dhacdo dalka oo dadka xasaasiyaadkooda loo ilaaliyo amniga loo sugo dhaqaalaha ku baxayana loo fududeyn lahaa laakiin heshiiska doorashadu waa mid siyaasadeed oo la shaaciyey islamarkaasina meel yaalla aan waxba laga bedeli karin xukuumadda lasoo dhisayo iyo ra'iisul wasaare ogaada marnaba wax kama bedeli kartaan wixii lagu heshiiyey waxa uu sheegay in ka mucaarad ahaan ay mar hore u diyaar garoobeen doorashada dalka islamarkaasina ayba jeclaan lahaayeen in waqtigii loo qabtay ka hor la qabto markii la eego mucaaradka diyaar garowga amniga 4 sano ee la soo dhaafay wax kalaba kama aanan shaqeynin ayuu yiri waxaan u diyaar garownay doorasho weyn oo qof iyo cod ahay inay dalka ka dhacdo balse hadii loo noqday tii 2016kii aan hore u soo qabtay oo kale waaba ka fududahay taan filaynay inay dhici doonto marka wararka dhahayo mucaaradka diyaar uma ahan doorasho waxba kama jiraan ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo yiri doorashada diyaar ayaa u nahay isla markaasina waa in aan la Soomaaliya la wareegna dhinaca kale Cali Cabdullaahi Cusub madaxweynihii hore Hirshabeelle oo baraha bulshada ku soo qoray qoraal xiisad culus ka abuuray Hirshabeelle isla markaasina ku baaqay waxa Jowhar ka socdo oo kale waa in laga sameeyaa baladweyne madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusub ayaa bulshada reer Hiiraan ugu baaqay inay dhistaan maamul u gaar ah oo ay ku gorgortamaan kadib qoraal uu ku soo qoray bartiisa gaarka Facebook-ga mas'uulkaani siyaasadeed wuxuu ku baaqay in baladweyne laga bilaabo howlaha ka socda magaalada Jowhar wuxuuna si gaar ah ula hadlay beesha Xawaadle oo ku dhiirigeliyay inay ka hortagaan waxa uu ugu yeeray fowdada wuxuu aaminsan yahay in dowladda federaalka urur goboleedka igad iyo midowga Afrika ay soo fargelin doonaan xaaladda marka ay qaataan go'aan ku aadan inay iskood wax u qabtaan waxa uu soo qoray sidatan waxaan ku talinayaa hawsha Jowhar ka socota mid la mid ahi in baladweyne laga bilaabo baarlamaanka Hirshabeelle ha la xulo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisana ha la doorto baladweyne ha ku shaqeeyaan ayuu yiri xaq baad u leedihiin cid idinka hor istaagi kartaa ahi ma jirto intaa markaad samaysaan ayay dowladda federaalka Soomaaliya igad midowga Afrika iyo bulshada caalamka idin dhagaysan doonaan abgaal reer baladweyne ahay waa idinla joogaan ee ka dhiga madaxweyne ku-xigeen beelaha kalena dhammaantood waa reer Hiiraan Xawaadle ogaada waa la idin riixriixayaa si la idin tijaabiyo ha ku dhicinaha imtixaanka qaniinyo qaniinyaa ka fujisa ayuu yiri fowdana waa laga hortagaa ee lama sugo ma jeclayn inaan sidaani ku taliyo balse waxaa ii muuqato tala kale oo idin furan inaysan jirin dhisidda Hirshabeelle la mid ahi midday ay reer Jowhar dhisanayaan ayuu yiri si kastaba ha ahaatee taas oo ula jooda inay fowda ka socoto Jowhar fila Soomaaliyana gadaal ay ka riixayso malaayiin iyo malaayiin doolarna ay ku bixinayso si halkaasi danaheeda ugu raadsato dhinaca kale dowladda oo sheegtay in dagaal lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal ciidamada iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada Bulaalo oo ku yaala inta u dhexeysa Afgooye iyo Walnaweyn
saraakiil ka tirsan ciidamada xukuumad dooska ee danab oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen madaxii howlgalinta al-shabaab ee shabeelada dhexe iyo 10 xubnood oo la socday saraakiisha danab ayaa sargaalka la dilay waxa ay magaciisa ku sheegeen Cismaan Ciil Fiido oo al-shabaab u qaabilsanaa howlgalinta gobolka shabeelada dhexe dagaalka ka dhacay deegaanada Bulaalo oo hoos taga degmada Afgooye ee gobolka shabeelada hoose ayaa yimid kadib markii al-shabaab ay wadada u galeen gaadiid ay wateen ciidamada dawladda waxaana al-shabaab ay sheegteen inay weerarkaasi ku dileen dhowr iyo labaatan askari sida warbixinta u sheegeen.